مدحوين كو خيغنكا جمهوريه د سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سليعي يي وفتي وسيراو هو غامينيو ايو مانتا كولن بلادن او كورغليد يي ودا غرفين اه كولا ياشي خارونتا غوبلكا اودل اسوديوياشا هير غوبل اي لاماها دولدا كولن كان ايا انتي او سوداي بدر سابكا غوبلكا ايا اسوديوياشا هير غوبل وحيالكاسي مدحوين كو خيغنكا يي وفديغيسا كوسيين وربخينو كوبسن ايا واخ قبد كودا اسلام مركانا اي دبتالو عقبادادو تيرا بدن او يباهن يهن ان حكومتو اي سيدا ودقسها بدن له وخو قبد وحين تاسكو حقايا وزير كارمها قدا جمهورية الصومالي لان محمد نور عرال الدوري وزير كوزارة دولستايا ودا محمود حاشعب والكاسي كلاها اللي يسدو وياشا ايا نحرك هذا اللي دو وحا وكوف سنة يسيداننا روتي وفرصة آدو وناكسن فرصة آدو وناكسن إن مانتا مدحوينكو حقين كي وزير وزير دو اي هالكن كلا كل مان iskuudiyashii gobolka ee trenka waanu qabnaa isbeddelkii loo baahnaa aanu gobolada ka muuqan wax badan baa si qaloocan loo qabtay waxaanu doonaynaa inaan toosino wax badan ayaa qabyo noqday oo la qaban karayay waa baaqday inaanu soo inaanu hadda qabanaa baan doonaynaa waxaanu rumaysanahay shaqaalaha dawladda ee idinku ka mid kiina madaxda gobolada laamaha dawladda in runtii ay lagu mashquuliyay siyaasad inay fuliyaan halkii shaqo lagu mashquulin lahaa ayaan rumaysanahay hase yeeshee waxaan doonaynaa waxaan idin kula xisaabtamaynaa waa qarankan shaqada u qabateen midna u dulqaadan mayno annagu annaguba aanu xisbigii dowladda aanu leenahay calamaha u qaadanina inaad siyaasad kala gashaan oo calamo kala qaadataanna u dulqaadan mayno iyadana marka mas-uuliyad badan baa idin saaran oo dee wax badan baa la idin yidhi xilka gobolkani runtii idinka ayuu idin saaran yahay runtii ma dubudhac baa oo inaga tamar baa mise waa inaga haqresho waynu isweydiin doonaa runtii dee dhaqaale ahaan anigu waxaan leeyahay dhaqaalo badan oo xukuumaddii ay wax ku qabato ma hayso madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saliici oo isaguna halkaas ugu dambeyntii soo gebagabeeyey ayaa waxa uu tilmaamay qabyada aad sheegaysaan ama iyo maratay cabashada aad sheegaysaanna waa mid qaranka dhan ka wada jirtay mid gaar idin idin haysata runtii maaha inta xukuumadda ka dowladda ka mas-uuliyaha qarankan u shaqaynaysaay waa inaynay ku dhex milmin yacni difference-ka dhex yimaada ama afkaar yaroo dadka dhex timaada inay lagu dhex milmin baa qurux badan oo idinku aad geeskooda noqotaan anaguna waxaan idin ballan qaadaynaa inaan hogaamin wanaagsan wixii alle wixii taalkayga ah waxa gobolladu leeyihiin inaad leedihin baa ballan qaadayaa wixii maratay arrintan shaqaalaha tayayntooda laga hadhi maayo koruqaadooda nolosha laga hadhi maayo waa la wadayaa waxaase inoo ballana aynu gacmaha isqabsanno qaran ahaan iyo gobol ahaan baan gacmaha isqabsanno cabdilla cali yuusuf magaalada boorama